الرحمن الرحيم كسر دوادا قر جلوبال نتوك سدا عنك اتكلم جزين جرتين وركا كسر بحد دوا زون كم وحني هنا وركا الك وركا وحنو فافين دونا بقنا عليه سدا يو لجيس وحنو ولكسن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وإذن سلام يا سلامتي سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي إذن لي سلامك بعدي waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arin aan arkay ama social media ku arkay 4-5 masawir oo nimanka xilibanada cusub oo la rabay in la soo doorto ama xiliban u noqon doona gobolka daawa ayaan arkay masawirkoodii online baan ku arkay marka xilibanadaasi waxay u tartami doonaan ama ka tartami doonaan gobolka daawa iloo doorto xilibano iyagoo ka soo jeeda ama partiga ama xisbiga ay ku tartamayaan ay yihiin xisbiga barwaaqo marka xilibanadaasi waxaan rabaa inaan ka hadlo laba kamida waa ninka la yiraahdo محمد علي كناية إيو ننكا ليرادو جورو ماركا لبداسي حلبان وحا يحييسين أما مقعودو كوكورتين إنا هستان تعلين آن أغي ميشاي كوكاتين ديغري آيقو آن لهيم باي وحا يرادين ديغري غاسي بانو هايسان خورت ديغريغو سيدي لغو قاتا أما ماركتي وهايسان كران دي مالهاو سيدي با لغو قاتا ديگريغاس و هد ده آشيكتين و حد اكتهين اسكولكو الدنيا ده استاندر كيسي اما ما عرقتي باللوغ اسكول كميل والبا الدنيا ده واسكو مد و حالا سو مرا او يران إلا لح جرانجرو جرانجره ده كواد و دوكسيغا خوسي او سوماليغا اما برايمري اسكول وحلا يرادو afka qalaad ta marka laga baxo waxa la galaya dugsi dhexe marka laga baxo dugsi sare la galaya dugsi sare marka laga baxana jaamacad baan la tagaya waxa weeye dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe waa 8 sano high school kana waa 4 sano jaamacaduna waa 2 qiibe qiibti degree ugu horeeya amma laki laba sano jira la yiraado associate degree amma marka laba sano kale ku dartid waxa la yiraado bachelor degree ka waa degree 4 sano ayaa saa ku qaadatay marka waxa soo haraya master iyo phd master kana waxa lagu qaata meela qaar ko laba sano illa sanadi bar takhasusna uu leeyahay takhasuska marka ku qaadato ayay ku xirantahay phd na uu kulli waataa illa 4 sano illa 5 sano 6 sano wana gaareysa illa 5 sano waa gaareysa laakiin hadda labadaasi qof cidii aragtay waa aragtay cidii kalena fiiriya waxa meesha ku soo qorteen iyagu oo sheeganayo labadoodii inay master degree ay heystaan waxa yaab leh nimanka master ka degree xagee bay ka soo qaateen ileen anagu waanu sanaqaanay degreegu sidaan hore idin sheegay xeerkaasi ayaa la marayaa lagu qaata laakiin intii habeen la soo kaco lama oranayo digriiga baan haysta marka waxaad hanaysanina ma garanay sababta kugu kalliftay inaad tiraadid waan haysta waxa fiicnaan lahayd inaad haysatid waxaanu ognahay labadaasi qof runtii meel ay jaamacad kaga baxeen oo ay maaragtay bachelor ku qaateen high school ka baxeen bachelor khaateen master kaas ay ka khaateen jaamacad bay ka soo khaateen ma Kenya bay ka soo khaateen mis Ethiopia bay ka soo khaateen haddana iyagu aan lahayn master degree maxaa beentaasi u qoranayaan waan ognahay in iyagu haysanin waan ognahay in iyagu haysanin master degree hatta bachelor inona haysanin waa ognahay dadkaasi qaarkood meeshi magac ku qortay qaarkoodii magaca shaqo ku haystaan ba iyagu ma laha hadduusan magacaba lahayn degree intake keenayaan
inay iyagu leeyihiin ma shakhsiga oo magacaasi leh ba ma aragtay degreegaas ay ku haystaan marka ina adeeryaalo jaan degreegu ma aha raashin aad dhacday oo aad guri ku dhisatay ama hanti umadeed aad boobday aad boobtay oo aad guri ku dhisatay maahan degreegu wax la barto oo leh taariikh history leh in la baaro oo ma aragtay oo la soo heli karo lacagtaada isato laga yaabo inaad been ka sheegayso waxaad ummaddii aad u qabatay aadan u qabanin aad oranayso waan qabtay taa laga yaabo inaad been ka sheegirtay laakiin tacliin aadan lahayn aadan digriigaasan lahayn maxaa kugu kallifay ma taasaad u malaynaysaa inaad ku weynaanayso beentaad rabta inaad ku weynaanayso aad darajo ku gaarayso waana lagu yaraada mooyana laguma darajo laguma gaaray marka runtii dadkaasi hadda sheegtay digriigaasi waxaanu ka cusanaynaa ama aanu ka cusanaynaa meesha ay ka soo qaateen digriigaasa noo sheegaan labadaasi shaqsi intii kale laga yaabay inay kulley heer digri waxun baa sheegayaan laakiin labadan meesha ay maastarka ka soo qaateen waxaanugu maqaanay in labadoodba ay high school ka baxeen mid ka mid a inuu ka baxay high school kenya kan kale laga yaabay ethiopia kenya waxay tahay ma garanayo laakiin darajo tacliidan lahayn in la qorto waa gardaro dee waxaa weeye digriigu raashin la beeqayo ama maaragtay galley suuq laga soo gadana maahan haddii ay ka soo gataan laga yaaba meel la yidhaahdo kenya garissa lodgeba digrii laga soo gata waa maqlay laakiin halkaas ka soo gataan mooyaane ma malayna tii iskuulka u tageen iyagu maaragtay iskuul u aadeen runtii ay ka soo qaateen haddaanan digrii lahaynna ma garanay sababta ku kalliftay in ay yidhaahdaan master baanu haysannaa digriiga noocaasi baanu haysannaa digrigu waxyaaba been laga sheegi kara maahan oo wax la yidhaho transcript baa jirta oo meel laga raadiyaa jirta haddii jaamacadda ay ka soo baxaan noo sheegayaan halkaan annagoo fafadhinna ayaa suuq saari kara haddii kalese ha dhaafaan beenta ha dhaafaan gobolkeenna wuxuu u burburay oo maaragta waxqaban la-aan ay dadka ku dhacday dad aan qualification haysanin oo tacliinta sheeganayaan ay been tahay ayaa maaragtay marguul madax ka noqonaya marka taasi ayaa dhibaatada ugu weyn hadda maantana haysata ummaddaasi beenta ummadda u sheegaysana beenta soo quranaysa ha dhaafaan beentaasi wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabillaahi towfiiq magacaygana waa baganaale guri wada muraayada maalintii aad dhimatana aan lagugu maydhin oo meydkaaga laga raro musuq maasuqa dhala shaqada u ayman ninkii meel
raista adegil laga mudna mal iyo laalush ko xira mangab ka xilki sagabay meshu doona iska mara ayaa suqma suqalay lagu mushtaro magalad loogu qoray mae shadda kaanu geeyin ma ashbar si uu helo intuu meel kale la maro dadkana macaalu ku rida ayaa usumaas dalay lagu mushtaro magalad loogu qoray mae shadda kaanu geeyin ma ashbar si uu helo intuu meel kale la maro dadkana macaalu ku rida ayaa usumaas dalay jacel ninkii maal gelinayay cadaawo miin ka daya ayaa musuqmaasuq galay wuxuu musuqmaasuq yahay si aad uga marsataa